marka iyagoo u sahlanta maadaama camallaan ay yihiin inay dalka dadka u sheegaan maxaa la yidhahdaa sumcaddii iyo sharaftii soomaaliya aan difaacayna wadaniyaddii iyo qadiyaddii baan difaacayna laakiin anagu taa kumayn mashquulsani waxaan ku mashquulsanahay waxa weeye inaan wax tala taaban kara dadka uga qaban jimaltiga dadku ay samaynayaan ama dadku inay xaqiiqda dhabtaa jira ogaadaan dadku wax garad haddii sidaa aad u dhigaysa ay tahay oo idinkuna dad shaqo dowladeed ku mashquulsan aad tahayn aydan wakti u haynin inaad barobaganda waxa la yidhahda samaysaan dowladda federaalkana ku eedinaysana barobaganda inay samaynayn maxaa sababa marka inuu puntland ku soo bato waxa loo yaqaano political detention xariga siyaasadda oo wariyaasha la xiro oo dad facebook wax ku qoran la xiro oo la yidhahda farmaajo taageereen oo dad kale marar badan arrimo la xiro oo haddana suudiintooda siyaabo kale loo maro waa mahadsan tahay horta kuma eedaynayno farmaajo iyo tiimkiisa inay social media iyo camalaan yihiin laakiin way yihiin soomaaliya wadahadallo shirar fashilmay is-eedaymo badan tuhumo badan kadib maanta marxaladii taagantay qof walba waa ka dheregsan yahay maxaa ku muuqda halkee loo dhaqaaqaya marka waxaa meesha hadda ka jira laga hadlaya waxa weeye warka awooddii oo lagu tagray falayo iyo firaaq dastuuriga yimid oo dadkii soomaaliya u baahnaa intay isaga yimaadaan inay ka wada hadlaan arrintaasi ah xildhibaanada deegaanadan matelaya oo halkan laga doortay aragtida puntland inay xambaaraan waa ku guuldaraysatay dowladdiina oo ay fagaarayaasha ka sheegaan maxaad soomaaliya u sheegi kartaan marka haddii xildhibaanadeenna kasma weydaan aad iyo aad ba umaadsan tahay waxaan rabaa labo dhowr arrimood su-aashu dhowr arrimood bay jawaabteedu mudan tahay ama looga jawaabayna haddii lahaydmo midda koowaad waxa weeye arrimahaasi oo dhan marka ay dhacayaan waxaa dabcan la cuskanayay arrimo sharciyada oo tusaale ahaan qaraaro baarlamaanka soo baxayay oo ahaa sharcigan hadda low lambarteerti loo bixiyey sharciga lambar soddon oo ah inaan firaaq dastuuriga waddanku ka dhicin hay-adaha jooga ay sii wadayaan inta doorasho ka dhacayso arrimahaasi oo dhan marka ay dhacayaan xaggeed jirteen idinku waa mahadsanta horta waxaan rabaa laba arrimood ba inaan arrintan kaga jawaabo qodob kowaad waxaa weeye haddaad dhegaysateen jawaare oo iyaga laftigood tusaale usoo qaadeen waxay isleeyeen waxaanu hadda leenahay waxa weye war oday soomaaliyeed noqo miiska dhinaca ka soo fadhiiso oo dalkaasoo doorasho aadayana ogow oo nala ogow oo dalka hadda dadka haysta sharciyadda dowladnimo ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka madaxdood ha hageen dalkii markaaswaxaa loo qaadanaya waxa weeye haddii shalana madaxweynuhu uusan haysan sharciyad madaxweynenimo haddii la wada hadlayo la yidhi waraa soomaaliya inay ka tashato markaas hadii lahay marka waxaad leedahay annagaa doorasho qabanayna haddii dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihin inay hore u socdaan ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyey dibhabeyn aad u ballaaran haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga salaam ugu horrayn soo fur applicationka waafi kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga dooro load from kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga dooro withdraw kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa walad oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga salaam bank akoon to akoon adigoo gujinaya sandi kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg play store-ka ama app store-ka mobile-kaaga